السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سحبت إذا قارج أجي على جنالكي وحيرنا عاد بعد السلام يا وولاتي سعدي وإن الله يسكسون نغض وناكسن مالي وناكسن وقت والبويد انتهو وناكسن يبليه يقرح ضمضان عاد بعد السلام يا وولاتي سعدي جنالك داون نسيل ما سعدي حسن إن وحا عادي أدوغ مهدي علي أصحاب تقرح ضمضان إن وصو بيري سبحان الله يسود وادا كوي هورو نولي جوغن وحا عادي لي هاي أدبا وما سنتهين لجوغين إي وقت وقرح ضمضان لقاتين وإن كغ مهدي علينا een waxa rawa maanta inaan gabadhayga quruxda badan uga faa'iideeyo waxay soo beediinayeen een kareemada iyo waxyaalaha lagu marsan karo iyo nabrahi wajigeega wax iga baabiyay saarkaasii wajigeega clean suuyo arkaasii noomaleena wixii iga baabiyay soo wax kale iga baabiyeenin ana saddex kareem aan isticmaalay waa Miss Beauty iyo mahallihi jiray iyo Super White iyo waxaan isticmaalaa الكريم كان كليته وجوبة الله مارك تنسوي كهاي كريم كان واحد وامر سداولي جدا سوي هاي إن قبلي قروح ذا بدنى مرول بحيد هن سعدي كريم كسم حلو استعمال كرا كريم هبل محاقدر صن كرا أنا كريم هذا إنه حلو قدر صدو وحاجتي على هاي إنك اللي والله مرصدي إنه ده guys يا هذا أقول له هذين كريم كمركة كل جس مرستين رياكشن كي وفعلك قرحة بدن وسمعنا يا يصير قرحة بدن ويوم قرحينا عي أكشوا اللي حواي مرة هذه اللي هن إنا وحب قد إنا وحب قدر ستين سام برينا مركة وحب قدر ست رياكشن كي بحنا يا رياكشن كي بحنا وحرقة يا با لباس وحاس قدر ست وجي لاجي نوصل أقولين هدول عندنا إفكت وكارسيو أما وجي لاجي وحي محلي جرو ويلو وحيالا آذن جعلي سنين وكالتها سيدا قد قدوذو كالتها أقو قليو لكن شيء كل جسمر كان مرسيتيد وحكا قروح بضن ويعني كفية عنها بيراتي مجرطو إن آني نيلا هاللاي سيمبري كريمات هادا مركا مرسنايو سوبا وايد وكلام ماما مركا مرسنايو وحكو مرسدا إن كل جدا مرسدا أما أنتي ماكسا قدر سدا إن مركا مرسنايو إن مدى Miss Beauty وكالتها أنتي ماكسا قمر سدا بكوز كريمكاس أنتي ماكسكا يد جدود كأذو كاجا إلى المايا قروح وجي لانغنا قروحو كريجا حد سأر كيسير أنا وجي كيجا also دت كشلي كومنتي ذو قروح ذبر إيس وقرا يدت كوزب كقار إيه كومنتي إيس وقرا حي وده سعديو وجي قا كعيشة ما نقد بجيسي تو حامر ستاي يا وحابي كعندي أفكار كده بيم فانتي وحكلي تو مجرتو هي أفارها المسكياشة وجي قصام مريو وجي قد إيه هقولي قال جم قاضو أسمع جداو مرسلي سيد waxaa isku day adigoo daawad marsanaysid hadana in maxalli jiray wajigaaga aadan dheha ka qaadin adaa wajigaaga dheha ka qaadid waxaa way qormaaya daawadan wajigaaga qortaas ogtiinbo laakiin wajigaaga markuu buu cadaan ah qurux ah oo yahay waxaa way masha Allah laga sheekeyn karo hadda black chocolate tahay sida aan amal ahne oo waxaa way colorkeega aan amal a taane ka wasi fiican faante laakiin hadaa dhahdid wajigiina waa nooc gacantina waa nooc oo saddexaas markaa dhaxo kale taani ay kala nooc tahay waxaa waa adeen intan kugu ma jirto waxaa waa waxaan qoneysaa ii sheeg halkii muxuu ahaa super crossina way kaanaysaa mabaad toban kalar ahaanaysaa wajigiina nooc uu noqonaa jirki nooc uu noqonaa wajigi gacmihii lugihii waa kala socdaan saa ogtiinbo soo markii insha Allah hadda ani creamka marsada kan waaye oo maxalli jir hadda isticmaalo een soo marka een wajiga marka waxyaalaha qaar kood aad isticmaalay sidoo kale taa cream ko kale taa wajigaaga iyo soo clean grease aad isticmaalaysa marka wajiga soo clean grease aad cream ki marsid hadda cream kan oo kale taa idin tusaya cream kan original yahay marka rabtiin inaa ogaatiin waaye cream kan original yahay marka rabtiin inaa ogaatiin waaye cream kan hadda fiiri mujadasu u badan yahay marka jirkeega saas u maray fiiri suu noqonaayo jirku galaya zaid u jilacsan yahay creamka originalkan taas lagu ogaadaa creamka markuu jilacsan yahay ay markuu jilacsan yahay originalka lagu sheegay taas waaye laakiin creamka soo qaata asan jirku ugu xuqaysid waxa waaye skinka hadduu ka effect gareeyna ambaad soo hadduu aragtaan wixii aniga meeshaas amarsad hadda soo noqday soo arkaysiin somaha hadda soo yahay meeshaas hadda soo yahay arkaysiin si qurux badan oo jirkii ugu dhamaaday soomaartaan soo marka saas waxaan amalka markaa umar 60 kareemki aan umar 60 waxa sameeyneysa maskigaaga waxyaalahaaga kor marsaneysa ama qasilkaaga suu yahay
kadib waxa waaya hadhow iskaga dhaqaysaa wajigaagina lagama sheekey karo soo noqonaayo. Waxaa kuu soo haray gabdhaha habeenkii kareemka marsado, kareemka habeenkii wajigaaga waxba uu ka taraa ma jirto haba yaraatee. Also night cream iyo lagu soo kala qoro iyo day cream. Night cream, cream markii la dhaho waxyaalaha hapolka oo kaleeta ama dacaarta oo kaleeta ama waxyaalaha inta la marsado kaleeta ku fiican. Soo marka asxaabteeda quruxda badan, muhiimadda waxay tahay qofka wajigiisa uga taxtari karo. Waana idiin sheegay ana hadda wajigii marka habeenki seexanaayo wixii ani aan mugtay nafsadeeda aan ku dabaqo waa waxaan ila sheegaranaayo. Ana habeenki kadib markaa seexanaayo waxaan sameeyaa face washteeda ku dhaqdaa oo magic. Ana waxaa waaye face wash kale igama dhacdan fanta. Face washta ku dhaqanayaa, dhac wajigay muuqo nadiif clean ii noqdo. Maroo kaleeta habeenkii aad dhafro oo ilmaha ku dhafro kaleeta ha jirto, meelahana waxaan iska marsadaa kareemkeygii yarkaa iska marsanayaa si dhafar dhafarkii waxaas uu iga baaba'o. Tartiib u iska seexdaa lipstickteeda wixiigaa iska marsanayaa, kareemkeyga oo waxaa waaye jirka bodygeyga iska marsadaa, waa iska seexdaa wajigii dhan waxba kuma taabti. Laakiin markaa subaxi soo kaco kaleeta oo maxaalihii jiray subaxii soo kaco waxaa waaye ku-anziyaa waqtigii markaas ani ee ii tahay duhurka ka hor kareem iyo waxaa marsanaya olso ani badanaa maskiyada u badanahay. Maskiga dhac wajiga ku sistaa, quraacdeedii iyo sheekooyinkeygii wixiiga sii qabsadaa. Soo wajigeyga maskiyadee wixiiga iska marsadaa ilaa habeenkii oo laga gaaraya galabtii 11 saac waa iska dhaqaa. Haddana hadaadana mid kaleeta hadaa iska marsadaa duhur markaa tukanaadee weyse ii dhowran tahan waxaa waaye ilaa casirku iska heystaa, maqribadii iska dhaqaa. Soo markay saasoo kaleeta ee tahay oo wajigaaga saas uga taxadaraysid oo maalintii dhan intaa jaanis haysatid aa wajigaa collagen marinaysa, protein marinaysa, vitamins marinaysa, aad iyo aad u fiican yahay. Laakiin haddaad dhahdid wajigaaga waxaa waaye habeenki bisaa wax marinaya markaa seexanaayo, maalintii ani asi isma naqaano akhlaquma maa naqoon isgabre. Sidoo kale gabdhaha shaqeeyo kaleeta ama gabdhaha banaanka kaleeta dukaamanka kuleh ama yani gabar kastoo shaqeysa markaas aa ka wadaa, gabar kastoo shaqeysa ka wadaa. Haddii aad tahay gabar shaqeyso oo qoraxdo kaleeta waxaa jir suncream la isticmaalaa, jir wajiga u fiican. Gabdho waxaa arkaysaa nasheerka markay iska bixiyaan intaas aa u maleysid inaan dhuxul loo geliyo mafaanta wajiga zaid u mudubaanaya. Soo haddii aad tahay qof shaqeeyo kaleeta waxaa sameyn kartaa suncream kaga dhac isku siine, ama haddaan sheer wadatid baqasil kaaga dhac isku siine, ama maskigaaga marsanaysa maalinta intaa suuqa joogtid wuu kuu marsanaan karaa. Habeenka gurigaaga marka imaato waxaa waa wasaqdii iyo huruufdii iyo boorkii iyo wixii dhan kugu dhacaay, maskigaasaa kaa difaacay, wajigaagu aada u qurux badanaa kareem kaaga qabanee dhacaa ku siisanaysaa ilaa aa ka seexanaysid aadhihiisa aleele hadda waa jiifan rabaa taleefkeyga jaajaraa gelinaa wax kaleeto waxaa waa kumusi mashquulaay musqushaa tageysaa ama waji dhaqaa tageysaa, wajigaaga iska soo dhaqaysaa nadiif, faasiliinkaaga furuurahaaga marsanaysaa, waxaa ku dhah maasha allah tabaarakallah waa seexane bante. Haddaa markaas qabiis ama wax ku dhimayaan waa iska qabeysanay, kareemkaaga iska marsanay. Laakiin haddaad dhahdid habeenkii wax marsanaa gabree akhriqu ma noqonayso, haddaa gabar shaqeysa aa tahay waxaa ku leeyahay markaa maqribkii imaatid afaarahaaga dhac isku sii, darahaaga intaa ka qabsanaysa, cashaadaa karsanaysa, haddaa dhar dhaqanaysa, haddaa wax fiiraysanaysa, haddaa howlaha kala qabsanaysid kareemkaa wajigaa kuu marsanaa ama seexanaysaa horaa iskaga sii dhaqay. Soo haddaa tahay waa gabaraa guri joogtane waxaabaa taas laguma farayo, waa dareemi kartaa gurigaa markaa joogtid xoraa u tahay waxaa rataa samaysan kartaa. Waxaa waaye madaxa ilaa lugaha dhaqaa maxaa lii jiray kareem marsan kartaa mafaan saaribtaa u dhaqmi kartaa. Laakiin haddaad jaanis naftaada u haynin waxaa ku leeyahay habeenkii intaa marsan lahayd fiidki intaa soo jeedidaa marsan kartaa, waxaa waaye waana isdeeseen. Soo hadda kareemkan hore waa usoo geliyay youtubekeyga, haddartaana waa kana waan ka hadlayaa gabdhaha agniga kuleh wajiga, nabraha gabdhaha leh haddaa rabtiin inuu kareemkan kaa nadiifiyo soo dhawaada. Kareemka waxaa laa magaciisa jojoba ujoba la ujoba bande ujoba agni kleensa waa mujeedaa. Soo haddaa rabti wajigaaga aada inuu qurux badnaado aad ka heshid oo waxaa ku dhahay lagama sheekey karo uu noqdo gabree, waxaa ku dhahay wajigaaga adi oo kuga xiraya ka taxadar. Waxaa video guna igu sii dheeraada waxaa laydhaha sacdi videoyaasha waa dheereysaa naga soo gaagaabin bad. Waxaa waaye wax markii la sharaxaayo oo hadana ogtihiin inay dantiina iyo danteedaba ku jirto waxaabaa dhaqsi lagama soo dhammaan karo. Marka insha allah waxaa isku dayaa inaan video soo afjaro hadartaan. Soo marka insha allah videoga maanta inta
saaxiibtay yartaa meesha isla dhiibowna soo saaxiib marka asxaabey waxa sameynaysiin kareemka oo joobaal dhahay youtube-kayga horeyna ku arkteen aan jeclahay waa soo fiirsan kartiin waxaan u soo geliyey gabdhaha quruxda badan yaani wejiga nafraha ku leh inay ka faa'iidaystaan haddaa hore u arkin inay hadarta ka faa'iidaystaan haddaa hore u aragtana dee aan kaaga mahadcelinaya waxaan rajaynaya gabdhaha aanan garanayn inaa u sheegaraysid soo marka insha allah videogeeni maanta intaanu ku eg yahay waana idin kaga mahadcelinaya daawashada videogan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.